واي خضر وحو شقينيا سيستم كفوق معارضه او كفوق بو شقينيا معارض نمد غير سومالا كفوق حقيا ابابل كاي حزبiga talada dalka ayaa kulmay shakhsi laba Saciid Cali oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka jawaabay khudbad u maalintii ciidii bulshada ugu khudbadeeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani mudane xirsi xali xaaji xasan waxana uu yiri arriga kale labaad aan iyadana kalmad kooban ka oran lahaa waxay tahay gudoomiyaha xisbiga wadani mudane xirsi kalmad maalinkii ciidda uu yiri iyadana kalmadaasi shacabweynihii la tukanayay ciidda dareen bay ka muujiyeen dareenkii ka muujiyeen waxa waa kalmadaasi inaanay kalmad munaasaba ku ahayn waxaynu ognahay cabdirasaaq khaliif ka soo baxay xisbiga wadani noqday guddoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland ay u arkaysay sidii uu isagu khudbadihiisa ku sheegay inuu nin ilaalin doono briish noqon doono uu noqdo laakiin briish muu noqona bundadii kala jari lahayd uu noqday soomaaliland iyo shaqaaqada gelin lahayd inuu cabdirasaaq ka abaal ka dhacay reer soomaaliland xildhibaanada gobolkiisa kasoo jeeda shan bay ahaayeen shanta xildhibaana gobolkiisa kasoo jeeda mid qulin muu doora cabdirasaaq khaliif haddii gobolka ay wadan lahaayeen waxa guddoomiyaha golaha wakiilada u dooran lahaa kuwii gobolka kale soo jeeda hal xildhibaan oo kamida uma codayn oo ka soo jeeda gobolka soon oo meelaha kale qabtay oo looga ilaalin badnaa oo looga dhowrid badnaa markaynu u eegno miisaaniyadda sanadkan uu samaystay waxay dub miidiyaha aan u jeedin lahaa inay miidiyo dub u eegaan wasiirka wasaaradda qorsheynta ee balaaninka ee dal ee maamul goboleedka Puntland ayaa markii dagaalkani bilaabmay laascaanood shaqaaqadu ka bilaabantay mudaharaadyadu ayaa boosaasi su-aal lagu weydiiyey maxaa laascaanood u qabsan weydiin baa lagu yihi wuxuu kuyuu wuxuu yidhi laascaanood waxa la nagaga haystaa horumar iyo lacag fara badan oo Soomaaliland gelinaysa wuxuu yidhi annaga waxaa noo bajet garaysan inaanu 1 million sanadkii ku bixino inta mashruuc ee laascaanood ka socotay dugsiga secondary-ga marka laga yimaado ee 3 million aan 0.5 uu dowladdiisii la ingiliisay madaxweyne muusena wax 2 million ka badan oo kale u geliyey waxaan leeyahay cabdirasaaq khaliif wuxuu samaystay sanadla u dambaysay miisaaniyaddiisa biti kaashkiisa marka la eego 2 million buu ka dhigtay inuu 2 million uu dhaahdo waxa weeye waa biti kaashka guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu baarlamaanka ka asaxsay wa Faysal Aadan Ismaaciil.